sallidin gelay Rashford asaasinku aga agaynay asa man ka adlay ka gadaa burtiir yar tii xumeeda lagu dhigo wala mid kale waxa ka daran free kick gants ka fiirasne oo balin doono ninka la leeyahay Bruno Fernandes waa ninkaas wala amam di salaamay sakar ku soo tuura Manchester United waa arka Liverpool waa iska ooysay UK warka ma xishanaya wala cidaan sidee la dadku garaacayo